guddiga isku xilqaantay xalinta khilaafaadka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa kadib kulan googoos oo labada dhinac ay la galeen waxay sheegeen wax ka beddel ku yimi xubnihii guddidaasi ay ka koobnayd waxana halkani kula hadlay xubno ka tirsan guddigaasi oo ah hafayeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha guddigaasi iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen ayba mahadle waxaanu halkan ku qabanaynaa war saxaafadeed haddii aanu nahay guddida isu xilqaantay dhexdhexaadinta ururada mucaaradka iyo xukuumadda sidaa awoodeed halkan waxaanu bulshooyinka Soomaaliland meel kastoo ay joogaan uga caddaynaynaa guddida dhexdhexaadinta ee kalsoonida ay siiyeen xisbiyada mucaaradku waxay ka koobnayd 30 rasmi ahaan imika waxaa jooga 25 xubnood guddida farsamo ee loo xil saaray waxa weeyaan inay waxa weeyaan guddigan la kulmaan guurtid oo ay arrimaha isla soo fududeeyaan ayay ahayd guddidan ay sheegtay xukuumaddu ee ay warkan maanta la iyo ilaa 5 la soo saaray taasay ka mid ahayd sida aawadeed waxaan u cadeynaynaa guddidaasi inay tahay 25 xubnood insha Allah guddida dhexdhexaadintu waxaanu ka xunnahay warbixintan ka soo baxday xukuumadda shalay iyo maantaba iska soo daba baxday taasi oo waxa weeyaan ummadu ay u fahantay in guddidii waxa weeyaan dhexdhexaadintu ay ku kooban tahay 8 xubnood oo keliya arrinkaasina kulli sida aan u cadeynaynaa saxaafadda inuu waxa weeyaan aanay sidaa u dhignayn waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda ama aanu u sheegaynaa warar aan laysla ogeyn ama aynaan isla meel dhigin inaan waxa weeyaan la soo saarin si ummadda waxa weeyaan dareenkooda iyo bulshooyinka aanay u khalkhalgelin waxaan leeyahay taas aan ka codsanaynaa haddii aanu nahay guddida dhexdhexaadinta ilaahay baa mahadle waxaan ugu bashaareynaynaa in hawshii aanu galay si wanaagsan ay noogu socoto madaxweynuhuna si wanaagsan uu soo dhaweeyey guddida waxa weeyaan guurtida oo 10 ka kooban iyo guddida waxa weeyaan isxilqaantay inay hawshaasi ku barasaasku si wanaagsan ugu socdo bulshada waxaanu leenahay khayr baanu filaynaa idinkuna insha Allah waa sidaan ugu suga duu ku hadlay weeye waxaan dhaadhaabayaa uun tan guddoomiye guddida ahay wasaad uga baqasheen xisbiyada mucaaradka u cudiyo wadani horey mandate u dhiibeen saad u ogtiin xukuumadda shalay baan madaxweynaha iyo cabinetka xukuumadda saragnay si fiican oo runtii ayaan u wada hadalay waxa naga dhinaatay qaybta guurtida ayaa naga dhinaatay oo waxa weeye shaqo ku habsamay iyagana saakan isku nibaadna runtii berina baan wada fariisaynaa 8 subaxnimo 11 guurtida iyo guddida hadda ay halka laga soo dhawaaqay ee 22-ka 25-ka mandate kor la siinay 30 bay ahayd laakiin waxa weeye hawleed daraad ay mid bay dadku ku kala habsameen waxaan u sheegaynaa in waxa labada kalmadood ku jira waxa weeye shalay war saxafadeed baa soo baxay madaxtooyada maantana waxa weeye shalay markaa waan ka joogsanay laakiin maanta hadda mid labaad baa wasaaradda arrimaha gudaha kulanka soo baxay oo ay 8 xubnood ku qoran yihiin mandate kana ay magaranaysaa meel qura ay siinayaan waxaan sheegaynaa inaan isla ogol lahay haddii la yiraahdo guurtida intii ay markaa laga soo cayimay iyo yeenteeda kalba in la isu gol yahay waxa loo wasocona dalkan la wada leeyahay dantan la wada leeyahay baan cadeynaynaa qaybta kelmadda ahayd su'aasha ahayd aad leedihiin mandate maynis iyo xisbiyada mucaaradku ma siiyeen guurtida waan ku sii soconaa waxa weeye hawsha baaxadda ay leedahay sababay culayska hawshu leedahay ayaa maalin iyo 2 iyo 3 midna aanan ahayn oo ka ballaaran taasaa keentay in haddii ilaahay yidhaahdo ayaan magaranaysaa lakiin kelmad kale ku jirta hadalkaaga inaad u janjeersateen waxa weeye dad rag waad arkaysaa waad garanaysaa ragan waxaan u maleynayaa inaad in badan garanayso ragani de rag waxa weeye waa raggii siiriga u qabanaa dalka weyn waa ragan ka doonayn kursi madaxweyne waa ragan ka doonayn kursi wasiir waa kursi ka doonayn kursi xildhibaan waxa weeye waxaan isku aragnaa ama bulshadu noo taqaanaa lahaashayaashii dalka aan dan kale ka lahayn marka inaan siiriga la qabto oo mulkilayaashii inaan siiriga la qabto waa mid ayadii weey waa Khadir Qawdhe Meey Cabdiraxmaan Gacayro wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV magaalada Hargeysa.